dabeecadu waxuu alle u abuuray qaab qof waliba uu fahmi karo, gaar ahaan qofkii raaca sababta iyo qawaaniinta gaarka ah ee dabeecadda ay ku shaqayso. Dabcan, fahamka dabeecadduna waa waxa nooleyaasha noloshoodii ay ku fududaystaan, tusaale caafimaadka. Aqoonyahanadu marka ay dabeecadda ku socdeen ayna arkeen elementiyada kala duwan ee dabeecadda iyo waxa ay qabtaan, waxaa u sahlanaatay in cudurro badan xal loo helo. Sidaasi oo kalena, aqoonta dabeecadda iyo fahamkeedu nooleyaasha oo dhan waa wax looga baahan yahay. Noolaha aanan raaraacin ama aanan la qabsan dabeecaddu suurtagal uma aha in uu noolaado. Tusaale, xayawaanada qaarkood sida bani aadamka oo kale waa kuwa guuraa ah, waxa ayna kala yaqaanin xilliyada. Xilliba xilli waxaa jira deegaano gaar ah oo ay u safraan. Tanina waxa ay ku tusaysaa sida mucjisada leh ee alle noolaha iyo dabeecaddu isugu lamaaniyey. Waxyaabaha la yaabka leh ee qofka dhulka uu ku arki karo waxaa ka mid ah nooleyaal qaab mucjiso leh oo aanan la rumaysan karin noloshoodii u wata. Aqoonyahanadu marka ay arkaan nooleyaashani qaabka cajiibka leh noloshoodii u wata, waxa ay la noqotaa arrin la yaab leh oo aysan rumaysan karin. Tusaale, shimbiraha kormoranti loo yaqaano. Shimbirahani waxa ay ka duwan yihiin shimbiraha kale. Inta badan shimbiruhu waxaa lagu yaqaanaa in biraha geedka ay cunaan. Shimbirahanise adduunka oo dhan waxa ay ku nool yihiin goobo cayiman, gaar ahaan jasiiradaha iyo goobaha biyaha leh. Waxa ayna shimbirahani u kala baxaan ilaa 4 nooc, iyaga oo baalal leh shimbirahani haddana ma ay duuli karaan, waana nooc shimbiraha ka mid ah. Aqoonyahanadu marka ay arkeen shimbiro baalal leh balse aanan duuli karin, la yaab ayay ku noqotay. Sidaana waa wax alle uu ku abuuray. Shimbirahani waxa ay leeyihiin awood aysan lahayn shimbiraha kale. Waa shimbiro si toos ah biyaha dhex dabaalan kara. Weliba cunnadoodii waxa ay ku tiirsan tahay in badaha hoostoodii kalluun ay ka soo qabsadaan. Waa shimbiro hilibka cuna. Inta badan waxaa la arkaa gongong ama noocyo kale oo shimbira ah oo kalluun badda dusheedii ka qabsada. Balse shimbirahani awood gaar ah ayuu alle u siiyey in arsaaqadoodii badda hoosteedii in ay kala soo baxaan. Tanina waxa ay ku tusaysaa nooleyaasha dhulka saaran, mid weliba iyo goob walba uu ku sugan yahay waxaa la siiyey awood u gaar ah oo baahiyihiisii uu ku gaaro. Dabeecadda dhexdeedii waxaa ku qansan nooleyaal iyo waxyaabo aad u badan oo sir ah oo weli aanan la ogeyn. Xitaa aqoonyahanadu si rasmi ah uma ay yaqaaniin tirada noole ee dhulka saaran. Badaha dhexdoodii oo keliya ayaa waxaa laga helayaa anwaac kala duwan oo nooleyaal ah. Nooleyaasha dhulka iyo kuwa biyaha hoostoodii ku nool si iskuwada mid ah inay u noolaadaan, mid walibana xaajadiisii si gaar ah inuu u guto, waa arrin qof walba ee dabeecadda indhaynaya fakam ku qaybta. Tusaale, xilli aanan sidaa u fogeyn xeebaha Mexico waxaa laga helay kalluun hal indho leh. Badanaa nooleyaasha dabeecadda waxa ay leeyihiin laba indhood, balse noolahani halka indho leh dadyow aad u badan ayaa la yaabay. Haddii kalluunkani bannaanka uusan u soo bixi lahayn, suurtagal ma ay ahaateen in bani aadamku jiritaankiisii uu ka warhelo. Sidaasi oo kale, badaha hoostoodii waxaa ku jiro kalluun dadku ay u yaqaaniin kalluunka ugu foosha xun dunida. Muuqaalka kalluunkani iyo qaabkiisu argagaxa leh dadku waxa ay ugu magacdareen noolaha dunida ugu foosha xun. Si kastoo tacbiirkani sax uusan u ahayn, haddana nooleyaashani waxaa loo yaqaanaa blobfish, waxa ayna inta badan ku nool yihiin badaha hoostoodii meelo aanan suurtagal ahayn in dadku ay arkaan. Halka ayayna noloshoodii ku wataan. Kalluunkani waxyaabaha gaarka uu ku yahay ee lala yaabay waxaa ka mid ah badaha hoostoodii marka uu ku jiro waxa uu eg yahay kalluun caadi oo normal ah, balse markii uu damco ama badda ay ku qasabto cimilada aawadeedii in bannaanku u soo baxo, suuradiisii qaabkani argagaxa leh ayay isku beddeshaa. Tanina aqoonyahanadu waxa ay ku qeexaan in noolaha uu la qabsaday cadaadiska biyaha hoostoodii. Nooleyaashani dabeecadda, mid waliba waxa uu gudanayaa waajibkiisii gaarka ahaa ee mukallafka uu ku ahaa. Xaqiiqdii qofka waxyaabahani marka uu arko, su'aasha ugu weyna uu isweydiin karo waa xayawaankani muxuu badda hoosteedii ka qabtaa? Maxaa u diiday meelaha dhexe ama meelaha sarsare ee badda inuu ku noolaado?
tanina jawaabteedu si toos ah waxa ay noqotaa adaptation-ka. Noole walbo halkii loogu talagalay ayuu ku qasban yahay inuu ku noolaado. Tusaale, bani aadamku meel walba ee koonka uu tagi karo ha tago, xitaa dhulka hoostii ha galo, suurtagal magnaba uma aha meel aanan oksijiin ka jirin inuu ku noolaado. Waayo oksijiintu waa elementi alle bani aadamku uu ku lamaaniyey. Tanina waa mid ka mid ah waxyaabaha la yaabka leh ee qofka darsi cibro ugu filan. Kalluunkanina sidaa oo kale meel aanan badda hoosteedii ahayn kuma uu noolaan karo. Markii uu damco inuu ka soo baxana badda hoosteedii, suuradiisii sidani ayay si otomaatiga isku bedeshaa. Ubaxada sayniska kalluunkani wax badan oo baaritaana kuma aysan samayn. Mucjizooyinka alle dabeecadda uu dhigay iyo waxyaabaha la yaabka ay ku tahay, mararka qaar dadku marka ay fahmi karo waayaan xikmadaha ka dambeeya, gaar ahaan kuwa aanan alle rumaysnayn, waxa ay dhahaan maxaa micnaha uu ku jiraa. Tusaale, geesaskani waaweyn ee aadka u culculus maxaa xikmada uu ku jiro? Ilaa xili dhow aqoonyahanadu ma aysan fahamsanayn. Dadka qaarkiina kuwa aanan alle rumaysnayn waxay u arki jiraan geesaskani waaweyn culays dheeraada oo lo'da dusha laga saaray, sida wax maala yacni ah oo kale ayay la ahaayeen. Balse aqoonyahanadu waxa ay arkeen lo'yaashani geesaska dhaadheer Afrika, gaar ahaan kulaylka inay ku nool yihiin, kulaylka daran ee jirkoodii ku dhaca si ay isugu dheelitiraan oo ay u qaboojistaan. Geesaskani dhaadheer ayay isticmaalaan. Sidaana wareegga dhiigga ee lo'da, geesaskani door weyn oo muhiima oo baalansi garaynta dhiigga ayuu ka qayb qaataa. Balse kuwa aanan alle rumaysnayn waxyaabahani aanan la fahamsanayn oo kale, ama weli aqoonta bani aadamka uusan gaarin, waxa ay u noqotaa shidaal fikirkoodii qanadnaa ay ku sii korontadaan. Waxaa la isku wada waafaqsan yahay dhammaan aqoonyahanadu nooleyaasha dabeecadda in uusan jirin noola micno la'aan ah. Dhammaantoodiina waxa ay door weyn ka qayb qaataan sidii bani aadamku dhulku ugu noolaan lahaa. Sababtoo ah Qur'aanka Kariimka Alle waxa uu ku leeyahay Al-Baqara 2:29-aad, Alle waa kan adinka dartiini u abuuray dhammaan waxa samada iyo dhulka u dhexeeya. Sida aayaddani laga fahmi karaba, nooleyaasha dabeecadda ee la moodo in iskoodii ay u nool yihiin, Qur'aanka Kariimka waxa uu Alle uu ku sheegayaa in bani aadamku dartiisii Alle inuu abuuray si uu ugu cibro qaato, si ecosystemka dabeecadda u cusboonaysiiyaan, si bani aadamku indhaindhaynta nooleyaasha iyo dabeecaddaba Alle uu ugu dhowaado, iyo xikmado badan oo weli bani aadamku uusan ogeyn ayaa halkani ku jira. Tusaale, qof ayaa waxa uu ku wareegan karaa ama uu isweydiin karaa jiritaanka quraanjada maxaa micno ama faa'iido oo ku jira, amaba tusaale yixaaska, yixaaska muxuu bani aadamka uu ku soo kordhin karaa? Waa maxay xikmadda yixaaska ama nooleyaashani bani aadamku dartiisii loogu abuuray? Dabcan su'aalahani jawaabahoodii waxa ay ku qansan tahay akhrinta iyo baaritaanka dabeecadda. Nasiib darro laga soo bilaabo ubaxada ugu waaweyn dunida iyo qofka ugu jaahilsan dunida, arrintani baaritaankeedii iyo ka faa'iidaysigeedu aad ayaa looga gaabiyey. Waxa ayna ku tusaysaa in bani aadamku weli casri jahliya inuu ku dhex sugan yahay. Waxyaabaha la yaabka leh ee muuqda waxaa ka mid ah daanyeerada sankaya. Badanaa daanyeeradu waa kuwa sankoodii la arki karo, balse daanyeeradani xagga sanka waxa ay ka duwan yihiin daanyeerada kale, sida waxaaba la moodaa in aysan san lahayn. In sidani ay noqdaan xikmad kale oo gaar ah ayaa ku jirto, waayo daanyeeradani waxa ay ku nool yihiin kaymaha buuraha dhaadheer dushoodii, jirkoodiina kulayl aad u badan kuma uu dhaco. Sidaasi darteeda oksijiintu si ay ugu fududaato waxaa loo abuuray qaab ku habboon halka ay ku nool yihiin. Tanina daanyeerada oo keliya ma aha, xitaa bani aadamku halka uu ku dhashto ama dadka halka ay ku nool yihiin, qaab ku habboon jebigaasi ayuu Alle uu abuuraa. Tusaale, dadka ku nool goobaha cimiladoodii aadkay u kulushahay marka loo fiiriyo dadka qaboobaha ku nool xagga bayolojiga jirka, farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Laakiin dadka badankiisu maba arkaan su'aalna arrintani iskama ay weydiiyaan. Waxyaabahanina sida asalka ah waa aayado muuqmuuqda oo Alle uu ku baraarujinayo dadka u saaxiibka ah dareenka soo jeeda.